golaha warbaahinta ee dalka ee m c k ayaa lagu wadaa in ay la kulmaan wakiilo ka socda waaxyaha warbaahinta wadanka si loo dejiyo qaab lagu kobcinayo xirfadaha saxuufiyiinta madaxa fulinta ee golaha m c k david umwoyo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in ay soo bateen dadka iska dhigaya wariyaal kuwaas oo uu tilmaamay inay haystaan aqoonsiyo been abuur ah waxa uu sheegay in shaqsiyaadkan ay dadweynaha lacaga baadda ah uga qaadaan aqoonsiyadooda beenta ah iyagoo iska dhigaya in ay adeeg u fulinayaan master umoyo ayaa xusay in lasoo gaarsiiyey warbixinno la xiriira in ay sii kordhayaan dadka wax isdaba marinaya ee iska dhigaya saxaafiyiinta iyo kuwa ka shaqeeya warbaahinta kuwaas oo galaan gal u leh dhacdooyinka iyagoo ajendadoodu ay tahay in ay dadka dhacaan oo ay dhibaateeyaan waxuu intaasi ku daray in kulanka ay isla kulmayaan ama wada yeelanayaan saamileyda saxaafadooda looga tashan doono arrintan laguna heshiiyo tallaabooyin wax ko-ool ah oo kor loogu qaadayo xirfada saxaafada madaxa fulinta ee golaha m c k david umoyo ayaa hoosta ka xiriiqay in guddiga ahaan ay ka go-an tahay kobcinta jawi ku haboon xirfadlayaasha warbaahinta iyo suxuufiyiinta si wax loogu qabto arrimaha saameeya saxaafada mc k ayaa sheegtay in guddigooda uu ka shaqeeyo xeerka golahan ee la ansixiyey sanadii labadii kun tobaniyo saddexdii kaasoo ogolaanaya koruqaadida iyo hagaajinta canshaxa iyo heerarka xirfadeed ee saxaafiyiinta iyo ururada warbaahinta